kulanti wacan assalaamu calaykum saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada waa qayb kale oo ka mid a barnaamijkeenii ducada qalbiga maanta waxaanu joognaa hooyo soomaaliyeed oo iska dan yar islamarkaa noo sheegtay in ramadaanka aysan iska bixin karin maadaama ramadaan la galay raashinkii guriga ay dhiga lahayd xaaladeeda iyadaa naga warbixi doonto kolay caruur agoon ayay haystaa maama soo dhowo marka hore magacaaga awliya cali ibraahin aa la dhahaa awliya meeqa caruur aa ku joogto sideed caruur ii joog todoba agoon tahay todoba ka mid waa agoon todobadaas agoonta marka meeqa ayaga ka mid ah ayaa biil hela meeqaan helin wallahi todobadoodaba wax ma helaan qowcida igu caawisa malaan xooggeygaasaa umaalaa hay maxaa samaysaa marka adiga dhalaan dhaqaa xaafadaan dharka dhaqaa hay dharkaas waxaan ku soo dhaqdaa waxbarashadooda iyo guriga kiradiisa iyo waxay cunaan ugu dhigtaa guriga hadda marka raashin ma ku yaalaa wax raashinoo ii yaal male saaku waa soo kacay cidaan u tegay $5 dhar ku soo dhaqay $50 haddaan soo siiyey maasha allah wiilkan walaalka ahaa gabar walaashee u sheegay gabadhi way soo wacday sidiiaan haddan ku imaaday marka marka laga soo gudbo imaatinkeenna $5 markaa soo heshoo kale maxay kaa caawin kartaa $5 kiraa laga dhigaa meel waxbarashaa meel laga dhigaa kabacdiyaa biilkii loo soo jeesanaa maalin kasta ma heshaa $5 maalin kasta marba si maalin waa la helaa maalin waa la waayaa sidaan oo kale markuu mushaar aakhir u yahay waxmaba la helabo sax marna hadday subaxii cunaan habeenkii waa la iska seexiyaa hadday subaxii waayaan habeenkii iska helaayaan irsaaqada ilaahay waasac waay aabood goormu dhintay aabood midna wuxuu dhintay shabcaankan shabcaankiisa midna wuxuu dhintay doorashadii sheekh shariif laba aabba ka dhinteen waa garta marka haddii aan ku siino raashin guriga aan kuu dhigno waxay lagu cuni lahay mara raadsan kartaa haa waa raadin karaa goosaartii insha allah waa helaynaa ilaahay haddaan subaxii inta baxno sidaan oo kaleetaan usoo arsaaqi doonno waxleen iska helaynaa waa iska soo wareegnaa xaafadan boondheere wardiigley madaxtooyada meelahaas iska soo wareegnaa waa garta msoo weyno qutulyoonkood ilaaha noo soo dhiibaay marka waa garta annaga ad waxaan kusiinay raashinaan kusiinaynaa 25 kilo bariisa 25 kilo bura 25 kilo sokora caag saliida timir iyo kartoon baastaan kusiinaynaa maasha allah qeyr allah idin sii walaalahay soomaaliyeedaa tihiin waa idin duceynaynaa insha raashinkaas haddaan kusiino waxaa isleedahay xoogaa haa waa meel oo iga soo caawinay markaas iidaanka unbaad raadsanaysaa iyo afurkoodii dharkoodii markaad raashinka hesho aad waxaad leedahay bal waxbarashadii aad dugsi sare iyo dugsi dhexe kuu ahaa jiro lacagaan foqda caadi ahayna waxaa laiga rabaa arbacadan hadda soo socoto ilaa imtixaan dowlada kiyaa la gelay haa marka waa aadaan ba idinku duceynaa naftirkeyga wiilal soomaaliyeeda tihiin qeyr allaha idin siiyo gabadh walaashay isoo ogeysay ayadana qeyr allaha siiyo insha allah dukaanka aa ka adeegataa dadgeynaynaa oo wax ruwax rubac laga gadan jirtay maanta loorloor qaado insha allah dukaanka adeega insha allah maasha allah waa idiin duceynaynaa qeyr allaha idin siiyo 25 kii laashin waan ku gudbi karaa soonka insha allah iidaankooda u raadsanayna haddii alla idin25kii labura 25kii labariisa 25kii sokora kartoon baasta caag saliida 2 kilo timira insha allah haddii ilaah waa ku moodi karnaa bisha ramadaan hadda raashiina u yaalo waa la iska degan yahay waa faraxsannaa insha allah
هاي إن شاء الله. رمضان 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 مرحبا يا رمضان.